هذا شلي ما يعني ضرب مطار بحي أو دومن إنه ملاي أو صو قاعد أو بحي سدح بيلوب ألاتي خلف كي سارة إلا هذا وضدي وضدي كسو قلنا ما يعني قد كي كسو قلنا كلية بكرم الدواش يحفرك بدك كسو على كلية إلا هذا ولا لا يعني وأميت كم داح اللي يضرب حيرانك وأنا عيادك تهاي إنسي فضود كلو ميسة تدا دق مدى حمرويني إيق قبل كبنادير أي كسو جلابتان كلون بدا ما دام أي آد أوك عصان تهاي أود رباني أنا أستا الحمد لله رب العالمين وإليك أنا الحمد لله بدا معنا زائدة كعصان تهاي معنا بد حيرا الوجراء إلا سدح بلوت وعلى سكسبرا حيانا نصحه بدين معنا موجد زائدة هو أنت موجد هو وين إلا بلانق الأمي يا سوساريسا فلك تتكين وحما أستان kalluu meesatada iyo kawaan leeda ayaa ku jira xilligi ugu adkaa ee soo mara marka loo eego baddo aad u kacsan isla markaana nafurnimo aysan sameyn karin qaarkood badmaga ay baad kumana allah hada xaalin aan waxaan u soo baxay badda yani kulluu meesa aan u soo baxay maadaama marka shaqo aan haanin waxba aan haanin guriga aan joogo marka dadaal aan iska soo baxay dadalad waxa jira dad badan umad soomaali oo baddaas aqoon oo u lahayn qaarkood ilmo yar iyo daaweyn isugu jira oo badda oo ka xariiftamaan oo cabba marka dadkaas waxaan ku codsanaa xilli waxaa jira badda tanjers ee tahay xilliga xagaaga oo kale badda aad u kacsan tahay inay iska taxadiraan insha allah halkan waa kawaanka lagu iibiyo kalluunka degmada xamurweyne ee gobolka banaadir maanta waa uu ka dugan yahay maalmihii hore marka loo eego suuqa iyo saxmadiisa taasina waxaa sabab u ah kalluun yari iyo sidoo kale xilli roobaadka waxaana kawaanleyda qaarkood ay ii sheegeen in dhallinyaro ay naftooda ku waayeen kuwo kalena rag iyo ruux hore aan lagu hayn kadib markii ay u mareereen bad oo kacsan dadna waxaa waaye maanta heesiye arrimahooda kaweer jaarmee dabka raaca jugjug meesha joog alyoom allah marka baddiya galaya waa dhimeyna amwaa noolahayna waay fifa mootob guleyin laba ciisha ka hor waxaa badda doon u qaatay saddex ruux midaxaas leeyahay iyo caruur isla markaana ilaa iyo haatan rag iyo ruux toona aan lagu haynin taasi oo sabab u ah gedgadoonka badda oo aad u sarreeya isla markaana iyagu qutul duruuri iyo nolol maalmeed u doonteen hadda shalli maa yani darad matoor baxay oo dooman inuu malaay oo soo gaada u baxay saddex biilood iyo alaabtii khalabkii saaran ilaa iyo hadda waddadii waddada ay kasoo galeen maa yani qadki ay kasoo galeen keliya ba ka dhumay daweesh iyo xanfarka badda ka socda keliya ilaa iyo haddana waa la laayay saddex ciyaal waa saddex rag mid naxaas oo leeya laba naxaasas malaa waa guurdoon marka sidii ay ku maqan yihin badda aaday u qusan tahay malaaygana waa qaali marka la gaaro xilliyadan xagaaga badduna ay aad u kacdo isla markaana kawaanleyda iyo kalluumaysatada qaar ayaa isticmaala kalluunkii ay horay u dhigteen taasi oo keentay in aysan naftooda badda ku biimeynin kalluunkii oo ka yaraaday kawaanka waxaa sabab u ah baddoo kacsan iyo sidoo kale xilliga xagaaga oo lagu jiro isla markaana ay adag tahay in kalluumaysatada ay kalluun ka soo jallaabaan badda cabduqaadir maxamed kalsan t v magaalada muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed